ururka kurdiinta taageera ee dalka Turkiye lana aaminsan yahay inuu yahay ururkii ka dambeeyey in uu xisbiga AK Party madaxweyne Erdogan uu lumiyo doorashadii ugu dambeysay ee lagaadkaaday magaalada caasimadda dhaqaalaha ah Istanbul maayarkeeda ayaa ku dhawaaqay qorshe hor leh oo ay doonayaan in loo midoobo sidii Erdogan talada looga toori lahaa. Ururkan The Peoples Democrat Party HDP gudoomiye ku-xigeenkiisa la yiraahdo Sahruhan Uluç ayaa waxa uu sheegay in ay haystaan arrin iyo waliba fikrad aad u wanaagsan oo ah ayuu yiri in madaxweynaha dalka Turkiga la waasiyo kursiga sanadka dambe doorashada soo socota 2023. Wuxuu yiri waxaan haynaa qorshe aad fiican oo aan doonayno inaan ku midayno afkaarteena mucaaradka dhan. Waxa weeye ayuu yiri in aan sameyno sidii aan ku sameynay Istanbul oo kale, inaan hal musharax awoodeyno in isugu geelno si looga adkaado Erdogan taladan aan looga qaado, ayuu yiri isagoo warfadeenada la hadlayay. Intaas wuxuu ku daray in aysan iyagu haba yaraatay waxba ka qabin xataa inaysan yeelan musharax, laakiinse cid kale isiiyaan. Ururkan ayaa 12% codadka la dhiibto ee dalkaasi haysta marka la eego halbeegka doorashooyinka dalkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in ay natiijo wanaagsan ka arkeen doorashadii ugu dambeysay ka dhacday wadanka, gaar ahaan tii golayaasha deegaanka, taasoo ay kaga badiyeen magaalada Istanbul, ayuu yiri dowladda dalka iyo magaalooyin kale oo dhowra. Si kastaba noqotay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa doonayay inuu markii labaad isku sharaxo isagoo madaxweyne kursi yuraysan laba jeer ra-iisul wasaarenimo ah iyo mar madaxweynenimo ah oo hadda ku guda jiro, ayuu intaas oo markaasi madaxweynad soo dhamaystay. Dad badan ayaa u arka Erdogan inuu isbeddel xoogan wadankiisa ku sameeyey, laakiinse waxaa soo badanaa sabriyay ugu dambeeyay mucaaradda lagu hayo iyada oo isbahaysiyadan abuurmaya halis geli karaan. Laakiinse Erdogan ayaa ku ololeynaya inuu doonayo inuu heshiisyadii wadankiisa lagu gaaday 100 sano ka hor oo dhici doona markuu sanadku yeelo 2023 sanadka dambe inuu ka bedeli doono, isla markaana uu ka daba tegi doono iyo inuu dalka uga aari doono dalka Greek oo markaasi ka faa'iidaystay quwaddii liicday ee Cismaaniyada iyo tuutadii la tuuteeyey wadankooda oo ay wadamadii carabta iyo wadamadii reer galbeedka isugu tageen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga markii ugu horeysay ayuu wuxuu ka bixiyay comment ama uu ka hadlay dadka muslimiinta Shiinaha lagu halakeenayo warbixintii ugu dambeysay ee qaramada midoobay ka soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay walaac leedahay kadib markii la qiimeeyey waxyaalaha ku guda jiray warbixintan. Tanju Belchik ayaa tilmaamay in ay loo baahan yahay in dowladda dalkaasi ay hagaajiso si wanaagsan ay loo dhaqanto dadka oo asalkoodu yahay dad Turkiyiina, ayna helaan xuquuqda asaasiga ay u baahan yihiin loona baahan yahay in arrintaasi ay ka gabangaabsadaan. Xubnaha iyo ururada mucaaradka ah ee naadirka ah awooddan aan lahayn ee gacan gabadka ayaa ka jira dalka la yidhaahdo Masar ayaa kulan ay yeesheen shalay, waxa ay cambaareeyeen islamarkaana ay ka dhiidhiyeen waxa ugu yareen hanaanka iyo hindisaha dhaqaale ee ay soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Cabdul Fatax Siisi. Waxay sheegeen in hanaankani uu yahay mid uuna sii hurinaya nolosha awalba, ay yidhaahdeen qaar ka mid a dadka reer masaarida ee liqliqanaysay islamarkaana si daran u lux jiidanaysay inay dadku ay la sii daala dhacaan noloshoodana ay sii adkeenayso. Ururadan oo isugu yimid shir jira aydan ku qabtay magaalada Qaahira ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolayn nidaamka dhaqaale ee ay soo jeedisay xukuumadda Al-Sisi, taasoo u darhaanaysa dadka danyarta, ayay yidhaahdeen iyagoo ku baaqay in laga qaybgeliyo dood dhinaca hagaajinta dhaqaalaha ee wadamada. Ururka muslimiinta Kanada caawiya oo loo soo gaabiyay magaciisa NCCM ayaa waxa ay cambaareeyeen bangiyada dalkaasi Kanada oo ay sheegeen inay baacsanayeen islamarkaana ay dhibaato ku hayaan muslimiinta dalka Kanada oo ay Soomaali badanna ku dhaqan tahay. Ururkan uu hadlay gudoonkooda ayaa sheegay in ay waxyaalaha ay ogaadeen ay tahay ficillo aad u khaldan lagu kacay muslimiinta. Stephen Shaw oo madax ka ah ururka The National Council Canadian Muslims NCC ayaa waxa uu sheegay in bulshada muslimiinta ah lagula kacayo wuxuu ugu yeeray dhibaato aad u xoogan aan cudi ka warhayn. Warbixin ay soo saareen markii dambe oo aan looga dhigay sheekooyinka aan la sheegin ee xisaab xirka lagula sameynayo bulshada muslimiinta ee Canada, ayuu Stephen Shaw tafaasiil dheeraad uga siiyey warbaahinta dalka Turkiye, gaar ahaan wakaaladda wararka Anadolu Agency, isagoo u sheegay in waxyaalaha ay arkeen ay tahay in dowladdu ay ogolaatay in awood dheeraada la siiyo bangiyada, taasoo ay ku barbaarinsan karaan shaqsiyaadka muslimiinta ah iyadoo aan maxkamad laga soo qaadan, ayuu yiri Amar. Tani waxay muujinaysaa, ayuu yiri, cadaawad gaara oo muslimiinta lagula kacayo iyo sidoo kale cadaadis aad u fool xun. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani ay tahay mid sii xumaanaysay 20-kii sano ee ugu dambeeyey laguna ugaarsanayay, ayuu yiri muslimiinta. Stephen oo sidoo kalena ah wariye rucadaaya ayaa sheegay in ay ka daba tegi doonaan maxkamadahana ay la tigsan doonaan, ayuu isagoo sheegay in arrintaasi dhibaato aad u xoogan noqon doonto. Mareykanku waxa uu ogaaday markii ugu horeysay shirkadda sida dhabta u kala gudbisay walaalka diyaaradaha droneka ee dowladda Iran ay ka iibisay Russia, taasoo la sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogayaan. Sida ay sheegtay shirkad fadhigeedii magaalada Tehran oo la yiraahdo Safriyan
airport service ama safraan loo soo gaabiyo ayaa gudbisay ayaa la leeyahay agabka diyaaradaha drone-iska ee loo waariday dalka la yiraahdo Russia, waxaana sheegay in diyaaradahaasi ay dagaalka dalkaasi ka qayb qaadanayaan Ukraine lagu hayo, taasoo ku tilmaamay inay dambi kor leh tahay. Iyadoo Ruushku madaxdhuule dhac yahay, waxaa weli u sii kordhisay inuu dhibaatooyin hor leh sameeyo, una dagaalka qiil la'aanta ay ku hayo Ukraine oo u raadsado wadamo kale oo ah wadamo wax qarbuda oo uu ka helayay agab military, taasna waxay noo sahlaysaa anana inaanu ku abaartamaysanno, ayuu yiri. Ku-xigeenka waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka oo arrintaasi si kulul uga hadlay, kaasoo sheegay inay ka daba tegayaan islamarkaana ay xanuujinayaan dowladda Iran oo walba dhaqaale darrile dala dhacaysay. Intaas wuxuu ku daray inay noqon doonaan dowladda dalkaasi mid go'doonsan, islamarkaana aysan waxba tarin hubka iyo saanada ay ku daabulayso, ayuu yidhi. Ku-xigeenka madaxa arrimaha dhaqaalaha argagixisada lagu maalgeliyo ee Brian Nelson ayaa sidaas ku tooqaya. Amaan Allah.